madaxweyne ku-xigeenka hore ee somaliland xasan ciise jaamac ayaa ka hadlay madaxweynaha cusub ee loo doortay somaliland muuse biixi cabdi kaasi oo ay taariikh dheer isku soo lahaayeen islamarkaasina ay ka soo wada mid ahaayeen jabhadii dalka somaliland xoreysay ee sane xasan ciise jaamac oo qaar ka mida warfadyeennada maanta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxuu hambalyo iyo bogaadin buu diray muuse biixi cabdi waxaana uu ku tilmaamay mid ka mida jabhadii ee sane ee marxaladaha kala duwan ay soo wada mareen uu xilka qabto aad ugu faraxsan yahay waxaana uu yidhi waxa weeyaan maalin aynu ilaahay xamdi naqayno alxamdulilaahi rabbilcaalamiin doorashadii ugu dambeysay uu ilaahay si nabadgelye ah uu inoogu dhammaystiray waxoogaa ga yameed dhowaan intan dambe dhacayna waxa weeyaan waxaan rajaynayna haddii alla ilaah wax ka wey in ilaahay inaga xijaabo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu taagannahay sida uu muuse iyo qolooyin kale oo qodanida ay sheegeen maanta somalilan oo dhan baa guuraysatay muuse oo kali muu guuraysane somalilan oo dhan baa guuraysatay shicibka reer somalilan baynu taaniyad u diraynaa allahuma salli musharixiintii oo dhan baynu hambaryaynaynaa laakiin si gaara maanta waxa hambaryadiisa ay tahay muuse biixi cabdi weeyaan maalintii la taaniyadaynayay allahuma salli calaa nabiyina maxamed xalayta anigu qoloy baan la xidhiday wasiire ah telefoonka muuse kumaan helin markiiba taaniyad baan u diray maantana waxaan qoloy wasiire ah aan ku ballansannay markii muuse arkaan ay u tagaan inay la soo hadalsiiyaan haddii alla yidhaa oo aan si shaksiya u taaniyadeeyo haddii alla yidhaa waayo waxa weeyaan waa arrin qolooyinkagii jabhadda ahaa farxad gaara u ah farxad gaara u ah nin naga midi maanta inuu doorashadii ku guulaystay oo madaxweyne uu beegsanayo haddii alla yidhaah waxa weeyaan farxad gaara ayay noo tahay in badan baa muuse aniga layga waraystay laba qodob muuse wax badan baa laga yaqaanayo waa raggii dee imika saaxadda siyaasiga ah ku jiray muddo ku jiray ilaa dee somalilan bilowgeediiba ku jiray wax badan baa laga yaqaanaa laakiin laba qodob oo dadka badankoodu aanay muuse ka warhaynin ayaan dadka ugu daraa oo ay la yaabaan waa midee waqtigii jabhadda iyada oo xerajooga ciidamadu uu wagash wagash yahay oo xerajooga ciidamadu aan wanaagsanayn ayuu muuse noo yimi muuse intuu guryagu toorey qaatay iyo caday dheer ayuu xeradii askarta u fadhiistay ayuu ciidamada u fadhiistay mujaahidiinta way ku daydeen wuxuu kusoo kordhiyey jihadii aslamta waxa la yidhaha saraakiisha xerajoogooda kusoo kordhiyey oo markaa naga maqnaa oo wax weyn ka bedelay jihadii aslamta waxaan ka bedelay allahuma salli calaa nabiyina maxamed gaar ahaanna dhinaca galbeedka waa lagu wada dayday muu qayri jirin sababta weyna usuurto gelisayna waxayd isagu muu qayri jirin laakiin saraakiisha badankooda way qayri jireen oo xerada way ka tegi jireen askartuna way raaci jireen oo way la qaylaa tegi jireen marka dagaal la sameynayo askarta waa la heli jiray iyo saraakiishada laakiin inta u dhaxaysa ayaa waxaad ku xisaabtanto oo meeshii aad ugu tagto oo xeradii aad ka helaysa aanay jiri jirin intaanu muuse ilan waa qodob aada iyo aada muhiim u ahaa oo guushiina wax way ka taray ayuu ahaa qodobkaasi oo muuse uu gaar ulahaa uu usoo kordhiyey isagu taas meelo badan baa ka sheegay qodobka labaadna waxa weeyaan intii aynu somalilan ku dhawaaqnay dabadeed muuse wuxuu aanu ku kulanay aniga si gaara ugu kulanay arrintii la odhan jiray in xusantii muujiye dib u habeyntii aslanta dadku uma baahna wax dambe oo ka nixiyo isiin ahaan imikay haddana mar dambe laqaxayayo ay ka dhacaysa wadani ee aynu inako mucaarado samaynayna mucaaradadeennu a noqoto mid dhisma ah oo waxtara tan la yidhaaho constructive mid dhisma ah oo waxtara a noqotay ay noqonin mid wax burburisa oo kalayaac iyo qixitaan dambe ummadda u horkacda ummadda ma qaadi karto ayaan odhan jiray ninka keliya igu raaca qodobka raggii aan ku wada jiray dib habeyntii esnanta oo usomarka waxa weeyaan qodob bisayla oo waayeela oo aan anigu markhaati ka ahay ninna intiisa lagama maqhayo ninna intiisa tabeed badan baan qoraalka iyo saxiibkii muuse hayaa haddii alla yidhaa laakiin isaga marka aanu wada xidhigno ayaan talooyinka ku horeysiinayaa idinkuna waa kala warxidi doontaan haddii alla yidhaa maanta waa maalintii hambalyada uun waynu hambalyaynaynaa waynu ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay han xilka cusba ku asturo hadal maalin deeq bulsha t v hargeysa